waxay ku howlan yihiin ka shaqaynta bilicda magaalada caasimadda ee muqdisho goobta ay hawshu ka socotona waa qayb ka mid ah degmada xamar jajab kana mid ah 17 degme ee gobolka Banaadir wadadan dheer waxa ay gashaa xarunta aqalka dowladda hoose xamar gudoomiyaha degmada xamar jajab guhaad shaq xasan ayaa haweenka degmada ka shaqaynaya nadaafadda dhankiisa ku garabsiinaya ka shaqaynta dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda ee muqdisho iyadoo gadaal kaga soo biraaga ismaha guud ee dib u soo celinta bilicda magaalada intaa kadib waxa warbaahinta ugu horeyn la hadashay ismahan oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada xamar jajab cadaan aad u jeedaan waxaan ku jirnaa shaqo waxaan ka shaqeynayna waa wadada dheer ee ka soo baxda gobolka Banaadir ilaa iyo isgooska ee degmada Xamar Jajab oo wadada Martiini loo yaqaano waxaan ka bilaawnay cara aruurin iyo qashin intaba ilaa iyo saacadaan waa u taaganahay waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan ka shaqeyno degmadeena bilicdeeda quruxdeeda intaba inaan ka shaqeyno aan diyaar u nahay guhaad shaq xasan gudoomiyaha degmada xamar jajab ayaa sheegay in dadaalkan uu yahay mid sii soconaya ayna laba jibaari doonaan dardargelinta dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda ee muqdisho waxa uu sidoo kalena sheegay nadaafadda degmada xamar jajab oo isbuuciiba meel xoog aan saarno wadadan waa wadadii dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu noo dhisay oo runtii aad og tihiin inay tahay wadda halbowle ah waxaan saaka isku xil saarnay inaan nadiifino oo nadaafaddeeda aan ka shaqeyno iyadoo howlwadeenaha nadaafadda ee ururka haweenka iyo waaxyaha horseed iyo geer iyo jandauud ay si aada uga shaqaynayeen waxaana uga mahadcelinayaa sida iskugu howleen inay wadadan bilicdeeda soo celiyaan waxaan aada uga mahadcelinayaa agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda oo isna tiim u xil saaray in wadadan si joogta uga shaqeeyaan ayadoo maamulkii degmada iyo dowladdii hooseba ay isku xil saarayso in wadadan nadiif noqoto ee haddana waxaa jirto culaysyo aan kala kulmeyno shirkadii dhistay wadadan shirkadda kulmiye oo ay ahayd markay laamigan dhistay quruxdan iyo bilicdan samaysay in ay nagala shaqeyso nadaafaddii waxay uga tagtay sidaad arkaysaan caratuur tiro badan dhinaca laamiga taas oo khatar badan ku ah shacabka iyo mas-uuliyiinta marta wadadan waan kala hadalnay maamulka shirkadda kulmiye si ay nooga qaadaan caradan oo aan rabnay inay gartaan mas-uuliyadda dhinacooda ay ka qaataan runtii waxaan uga mahadcelinayaa agaasimaha guud iyo xafiiska duqa oo dhammaantood xiriir la sameeyey shirkadaas aan rajaynayno inay naga qaadaan agaasimihii guudaa kulley nala joogo oo aan rajaynayno in isagana uu sii xoojiyo inay naga qaadaan waxaan ku ekeysanaynaa inay caradan naga qaadaan nagala shaqeeyaan ammaankii bilicdii maadaama aan rabno wadadan oo ah wadda muhiim ah inay nadiif noqoto inay noqoto wadda amni ah oo seef ah oo laysku halayn karo waxaan rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan guud ahaanne xamar jajab waxaan wax badan ka bedelnay bilicdiisii oo aan shaqo joogta ka wadno dhammaan laamiyada wadooyinka interloga ee noola sameeyey agaasimaha guud ee nadaafadda iyo dib u soo celinta magaalada caasimadda ee muqdisho sharmaaka cadow tuur yare ayaa dhankiisa madasha ka hadlay annagana waxa aan qabanayno haddii ay bulsho nagu garab istaageen runtii wax badan ma qaban karno waxaan u mahadcelinayaa baahda saxaafadda ee saaka isku xilqaamay inay hawshan socoto bulshada gaarsiiyaan aad ayaan kaga mahadcelinayaa midiyaha ila jooga mar kale marka waxaan dardar gelinayaa degmooyinka gobolka Banaadir inay isxilqaanka bilaabaan xoojiyaan sidii nadaafadda magaalada Muqdisho kor loogu qaadi lahaa nadaafaddu waa iimaanka barkeed sida idin muuqata haweenkani waa kuwo ku nool degmada xamar jajab kana mid ah 17 degme ee gobolka Banaadir waxay hari habeen u taagan yihiin ka qayb qaadashada dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo uu garab ku siiyo guhaad sheekh xasan oo ah gudoomiyaha degmada xamar jajab ee gobolkani Banaadir Fadumo Cabdiqaadir TV ga Shabeelle magaalada caasimadda ee Muqdisho